inaan u yeero raalada intaan qad ku jiray ugaas Umar ay soo wacay ugaaskii aan ku noqonaa anagoo rabna inaan bar ugaaskii ayaan ku noqonaa markii waxa la yaa inuu mashquulsanaa markii ugaaskii hadda ayaan soo qabanay ba ugaaskii beesha direed waxaan jecelnahay markii ugaaskii inuu bal noo soo insha Allah ee qadka oo hadaay dhor mar waanay waa suurgal weys inaas maqal bal markaan asiga ayaan u yeereynaa insha Allah een dhor mar soo wacay laakiin suurgal weys inaas maqalno inta aan hadda aan ku jirnay wareysiga xasaasiga aan wareysanay waxaan jecelahay inaan insha Allah bal uu naga qabto ayaan rajaynaa waxaan umaleynaa asigana waa qabel ayaa ka xumahay aada ugu xumahay inuu haddana naga qabwaayo mar kale haddana ku celinaa insha Allah bal si nooga qabto waxaan rajaynaa waa nin odaya ninkaas odayga ugaaska beesha direed waaye waxaan jeclaadaa marka inaa mawduucaas inaan wax ka weydiiyo su-aashaas inaan wax ka weydiiyo insha Allah laakiin waa soco weyday waa ka xumahay bal ka qaybgalahaana insha Allah ka qaban hallo asalaamu calaykum waa ka xumahay hallo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmed ku soo dhawo soomaali wadani tv adoo maasan qaali soo maasan hadana qaldanayn haa qaali wey asalaamu calaykum calaykum asalaam ku soo dhawo soomaali wadani tv aye maxaa caawas leedahay hal iyo laba ku darbar insha Allah waa ku soo dhawaay maasha Allah maanta horta axmedow anigu mar horaan iska kaawatay oo hadda iskama bilaabanayeen mar horaan anigu iska kaawatay xaqiiqada horta sideed qofka duu boog leeyahay axmedow boogta haddaan maaragtay aan la mudin oon laga shubin dhaacaanka oon halkaa laga soo dhayn oo korka kore intii faashadii wax laga saarsaaro saa la dhadhoo miyay bogsataa maya horta axmedow halka keli ah maanta boogtii unbaad saa u gelisay ma garanaysaa dhaacaanka say u soo shubta darteed ma garan waxaa weeyaan dowladda soomaaliya ninkaa isku sheegaya ugaaska iyo raggii ugaasyada isku sheegaya ordahayay u yeelayay etoobiya lacag bay horta etoobiya ka qaateen oo etoobiya mar hore yay lacaga siisa oo ninkani meelaha uu ku kulaaday baa la yidhi oo ninkani muxuu ahaa qaali wuxuuga markii hore madaxa ka yar dhacay markii dambena wuxuuga maarta waa la yarka kabay oo adigu ugu laabtay ma garantay odaygan weyn weeyaan hadda ogow ee hadda aad soo dhigtay ee ugaaska isku sheegaya suraan u ahay leh suruu soo dirta kamid ma soomaali lan aada suraa soo dirta kamid ma horta sura waa dir xalaala laakiin walaadka xalaal ma aha xaaraan buu ku dhashay waayaaye dowladdii qaba weyday oo tallaabo ka qaadi weysaay dowladdaas soo ayadu qayb kama aha marka ukaal axmed ukaal horta dowladdu waxay dambaysay su ninkan daarad bay dhalay isagoo dhahayo gabadh hor fadhiya meelkaysa horta mise meel arkay waa arkay gabadh daaradu qabaa lalahay waa sidii la sheegay ka socolaay waa gabadh soomaaliyeed gabadh anigu gabadhu sharafay naga moontahay horta waayahay adigu fiiri horta xishoodku iyo diintu iyo maxaa ku dhahay soomaalinimada iyo xaadan kugu taala waxoo dhan isku wada xuran yihin moogta axmed oo maanta hadduu wax kugu dhaco aniga jirkayga way soo gaaraysaa sax ninkan horta xaadba ma lahaba waaba nin horta xaadiiba way ka tagtay waa garta marka ugu dambeyntii adigu adoo ka faa'idaysana waqtigan ugu ciririye adoo ka faa'idaysana waxaad dowladda far laheed iyo waxaad far laheed ma xukuumadda far laheed ama aad far laheed ba asiga laftiisa aad leewaa bal horugal anugu dowladda waxaan fari lahaa intuu axmed faray baan fari lahaaba ana hadalka maxaa isugu daalinaya axmed waa alaa faray amniga ninkan hayste ee fiqi adaa u sheegay madaxweynihii iyo dowladdii iyo macal guddoomiyihii madaale hadda waa ila gaarsi fiqi iyo madaale fiqi wasiir fiqi iyo madaaleba aaslaha u wada sheegnay aan u sheegno hadday iyagu dhab ka tahay oo alle koogyaha hawsha ay wataan oo ah inaan etoobiya iska celno dhulkeena aan difaacno waa inaan dadka horgalayaasha ay u shaqeeya etoobiya ee mabaadida etoobiya u wada ee dalka kala qaybinaya dadka kala qaybinaya waa inay qabtaan waa in la yidhaha waa inay qabtaan oo si degdega gudaha ugu tagaan nacam sadaqtu baan ku uri laakiin hal xab haddaad iigu dartid hal xab baan kuu sheegay axmedow haye axmedow horta dadka daaroodka la yidhaahda gaalada nicabe ka u dheh gaaladuna wax kale mayna ku nicine inay la dagaalami jireen oo meel walba u diideen inay gaal lugta dhigay gaaladu ku nacday ogaadeenya markii ay ka samirtay waxay geysay fardo ee gaalo ku waday geysay ingiriiskii baa geeyay
oo fardaha intuu kaga soo qaaday goondar meel la dhaho iyo goochaab iyo meelahaas ayuu wuxuu geeyey ogaadeeya waddankiisa ayuu geeyey ingiriisku ayagoo farda ku socda fardo saxa marka waxaad leedahay ha ku maqlaan magacaw taliyaha ciidanka boliiska soomaalida u sheeg waa nin maaragtay kasoo jeeda deegaankaas oo raga waxaan rabaa inaad u sheegto tiraahdo magaciisi taliyaha ciidanka boliiska taliyaha nabadsugudda taliyaha maaragtay ii sheeg maxaan ku yihahdaa ii sheeg maxaan ku yihaha gobolka banaadir saraakiisha ciidanka boliiska oo dhan wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga inaad ubaaqan u jeeyos tiraahdo waa in hoole iyo ninka la yihaahdo muxuu ah ninka surra magaciisa ii sheeg ugaas surra sheegta ii sheeg in si degdega loo qabto oo xabsi loo geyo su-aal laga weydiyo ugu yaraan brofesorka duculaa ugu yaraan xataa waa in loo digaa macnaha waa wax weyn wa marka waxaan jeclaan lahayn arrintan wax laga qabto axmedow waxaan ku laabanayaa boqtii dhacaankii meeshii dhacaanku ku jiray maanta unbaa dhacaanka kasoo shubtay maanta besa dhacaanka kasoo shubtay daarood gaaladu markay necbaatay waxay ku dalbatay soomaalidiibay ku dalbatay soomaalidiibay ku dalbatay waxay tahay anuu xaggii koroo dhan waan ka samaystae oo qaarna waxaan ku daray kenya qaarna waxaan ku daray etoobiya e qaarkii kalena ingiriiska qolada la yidhahdo isaaq uu rabay inuu hoos geeyo qolada la yidhaahdo dhulbahantada oo wuxuu yidhi ingiriisku dhulbahantahana ara idinka inu hoos geyn ogaadeenka kalena waxaan hoos geyn etoobiya ogaadeenka kalena waxaan hoos geyn kenya may taas waxay ka timid dagaalkii daraawiishta ayaa siyaasaddaas ay qaateen daraawiishtu maadaama ay ahayd halkii afrika ugu horreysay cadow soomaaliyeed cadowmay ma ku caburina waa sax laakiin beesha halkaasay ka bilata halkanku halkuu ka bilowda halkaas waaye daraawiishu ahaa waa halginkiiwaa halginkii sayid maxamed cabdulla xasan wax keenadi may waa sax waa halgan go-aanka laga qaato waa halgankii sayid maxamed cabdulla xasan markuu dhacay ee daraawiishtu dagaalamtay taasaa keentay in soomaali la qaybsho waa kaaga mahad celina guuleysa bay macanta waa sidaad u sheegta waayo waa maasan tahay waktigaa dheeraada bay macanta qaali waa kaaga mahad celina hallo salaamu calaykum saar barnaamij mala socotaa waa la socdaa axmedow aniga su-aalahay waa dhinac kale waa ma fahantay waa gartay seed waxaan rabaa bal adiga orta banaanbaxaan iyo jawaab bixinta dowladda iyo nimankaa maaragtay isha horgalayaasha oo dowl wada maaratay mashruucan iyo rismika beentaa wada iyo oo etoobiya u shaqeyna maxay kula tahay adoo maasan hor ugal insha allah labada ka faaideyso waqtigaan u gabagabaa axmed fuuri axmed waxaan kuu sheegayaa hadda faqi markuu hadlaayo wejigiisa kama muuqato in qof damiirkiisa kacay shacabkaa ka damiir badan ma fahantay wallahi hadalka faqi ugu hadlay ninka hadal fiicnaab soomaaliyadda kuma jirinba inta aan dhegaystay ninka hadal fiicna ma laha haddaad si fiican u dhegaystay mawgeedda kale wejigiisa markii la fiiriyosaaro fiiri saaro wejigaas kelimahan waxaa la fiirshaa qofkan qodobada uu ka dhawaajiyey waxa u hambeeyey ma jirto cid u hambeysa si u hadlay qof soomaali u hadlaana ma jiro haddii runta la rabo waayahaye shir la leeyahay etoobiya laga shiraya oo safiirkina ii dhex fadhiya intee ka socota adduunyada ii sheeg wallahi taasi nafteeda caddaynta in lahelaa loo baahan yahay insha allah lakin safiirka lagama shirayo beesha caalamka lala shiraya soomaaliya beesha caalamka lala shiraya soomaaliya lakin beesha caalamka lala shiraya soomaaliya waxaa laga shirooyaa yani badda ay qabsatay oo etoobiya laga shirooyaa safiirkiin waa dadkii oo meesha jooga xalano jooga uu ag fadhiyaa asna shirkiyu ku jiraa beesha caalamka kamid yahay beesha caalamka dil lala shiraya isagu laftiisa soo beesha caalamka lala shiraya waxaa laga tabanaa soo ayaga maa oo waxa la sheegay inuu ogaado soo lama baahn inuu joogana maa arrintaas waxaa u daynaynaa siyaasiyiinta u daynaynaa laakiin doodaas inaga hadda nooma taalo ugu dambeyntii waxaan rabaa hambaryo iyo bogaadin haddaad u jeedinayso iyo haddaad dardaaran siinayso iyo haddaad digniin siinayso ka gudub insha allah horugal fiiri aniga horta aniga xasan sheekh dardaaranka aan siinayo waxay tahay xasan sheekh imaaraad iyo jabuuti waa dadka gadaalka dharbaaxyeenayo
ما فهمتي ما رضوا أقر لك جبوت صوت لفت ما نبعتوا ذكر إسمين سو هديد كده سو أي عضو إن ما يا ما يا ما يا دنك ما راح دنك ما راح دنك ما راح سوماليا إيه سيجارة في السنة إيه بروبر سو دنك دنت هذا حيد وجرت أو حتى سوماليا إيه إثيوبيا قبضته هأم لين الدكتة أسكليه وحيرتك اسمعي حتى وأوصل سعته أضيع قيلين عيو أكو هايو كاري أرمو إمارة كاري أرمو إمارة وحوى جب لاني أوصل سعده جب وما سنت أضيع الدولة محط فر اللي هيد إيه يحقق قوته أضيع إيو كيرة سيري أوديغاس هو أودي جاجوس أه قبيل والبر جاجوس ولي هاي إن الحرو مارت الحرو هول إن الحرو كنا الحرو تيم دوارك تيم ولا شقيوة هل تيم دوارك ولا شقيوة عز وتيم شباب وكلا هوا أو شقيوة أو قبلة دلك هذا هو أو ساسوة ها حبس الدعم على السعر مع قبيل كسر كسر البدر الله يعزك الله أنت رمت سوا ما سنتها إنك مغلان رجينا قدومي قدومي ما راح يدلك قدم منك مغل دوارك وما سنتها هلا السلام عليكم عليكم السلام ما قاعد ياك جوت أديكم ما سن برامج خروج المركز إن شاء الله وها أوني ليه برامج كل الوالد سعد حوالي قوفة فاي ماي وني أحمد وعاديات أتمنى كل السلام يا أديك إيو دتك الصومالية كل جي سنة يا برنامج حلمات كده على مجال المقدسة لغة تاجر إيو إن دلك للدفاع runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa haday noqon lahayd wasiirka arrimaha gudaha fiqi iyo madale labaduba hadal aad u qiimo badan ayay jeediyeen arintii fiqi ee ka dhawaajiyay ee ahayd in dalka difaaciisa la galana waxaan leeyahay hanbal iyo dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in ummada Soomaaliyeed ay dhinaca uga soo wada jeedsato damaca Ethiopia ee ah inay ummad Soomaaliyeed kala qaybiso waxaanu tusaale noogu filan dhibaatada iyo silca iyo darxumada ay ku hayso walaalaha ugaadeenya dhulka loo yaqaano ee Soomaali oo dhan ah dhibaatada halka ka jirta ayaa noogu filan maanta hadii la doono taa in loo soo inuu Abi Axmed uu soo guuriyo dhulka Soomaaliyeed tii waxaan leenahay hadda xaq soo dhigto Abi oo caawa hadalkii si fiican u dhageyso عق حتى صار دكتور مدفع يحبط يديورات يتانجي يومد الصوماليات وعريسم باولاي كاساري دونت دولة دان الدومين دونت عشر كي كون يسغال بقول يتضبي يتضباطن كي الدولة دي دحا اي كون نكسي ومنجست الله نكي والله ميتك وين بالغو دي دونا تاسو فرينت اد غارسيسي فرينت ان كرو وحان روا فرينكا انا دي اد كسور غارسيسي كلا تاي دادك مشروع عام ودي ارز ار سومالي دا اللي هو اكتاي سومالو جير حق قبيل كي اد اي اد لوغسو احجيري كرا و اكتاي قبيل كو واحب بدن ايو سومالي ففوري كرا واد ارتو قبيل ادي سوماليات ان قارن لغا ديك ارما لغا ديك دلك ان ارما دون دلك ان ليدا لغا ديك نين اغاس اسكو شيغي اغاس كباشا دير كميدا wulo baash leeyraado maxaa la surre leeyraado oo uga soo yahay iyo nin leeyraid mashruuca soo nin sultanka ilaahay in rasmaan madax lahay oo lahay sultan holeg mashruucan waxa google dhicis ay waa mahsuulkiin waa wax hada qaybtiis labaad loo gudo siixi dawladda ee lagu marka in dawladdu wax ka qabato maxad fariin loo farleen masa kulan muuqata dambiile dalka qiyaama qaran ka galay oo wax la qabtay eeta أحمد و آدياد بعد أمال سنتهي أرنتا إناد كلا عديس وحيالها إرليزم كي وحا كلا عدل الشيغة أمال لي نمنقى أرمضا إياه وحودا كلا بحبت مجران ركفر بضن أو باركتي كوهن قوبي سياسة دي صومالي إياه بريس مانتا كرا دينا إنا بريس كي بان عالكا كنقلي بعدل كي مانتا موسى بيحي لوجي سنة إنا كلي كنيسد إلى دحجي لبهدلي وذكيسي بركة ننكي إثيوبيا وحقدية شرف در الله يعود من دون دولة الصومالي وحنا أمري إن أمريكين مطلوب عملوها هرك إنه جاجوسي هاي وإثيوبيا بس واحد القابة إلا حلو أحمد أرنب أربعة وإن أقوش يا جو هذا أمد الصومالي سدابي إثيوبيا وأركلين أدي كل الكا سنوات ما شلين Soomaalidu maanta ay degan tahay hadii ay dhiilaan base ayaanu Soomaaliya ka siinayna ay dayuuradu ka kacaan Ethiopia
محي ما أنت فار العيد أيام ويدينا يا مرحة الصومال. والله سؤال عجيبك أنت سيئ سؤال عجيبك أنت وعطينا دي بيس وأيدينا الصومالي أي بيس لقص سيرة كل كشارات لوك ديان كل يجري هذا أمك ديان الصومال قلبي سيدايبا إثيوبيان كدريمي لهاين أيقون لوك لوك الصومالي ده يقولي لوك لوك الصومالي ده لوك لوك الصومالي ده ويا لوك ويا الصومالي قلبي لوك الصومالي ده أي الصومال لوك أي محل لقص سيرة بيس ما حد قل لي نقوله. أدون كذا وقاب أمريكا أقوم أن أمسية ليري ما بتجسد بقى ما كبر حنا الصومالي إنه طلاب عروس قام أيام كم سنة دعوة مخلي أو أه إنه عيريو سفير ك الصومالية أوفدي سما سفير كي توبي أوفدي مقام إنه بريبي عيريو 24 hours جدود ديورد دمبوي توبي أرا أمريكا بس دامي سكين هو الصومالي سوق شو؟ yes and إنقاط كذا يوحي كلام كسر تسيلا أيضا بان لصار براو yes إذا ما دخل كل شو أنا يقلب تذا ما كدرت الحق والريسا دمق قوق أفراد yes مد كل إذا ما ضل أنا 24 hours إنك مركل وعدي سيكون مغلا ما أحد دمق مركل وعدي ضو ماسة ما عاد تحملوا مركل وعلي أديوا ما صار سئ معكم غلان دكتورة ويا مدحينا الصومالية وعرمنا وش يقول أبي أحمد وحكو جيستي شرف له أدوين وحكيري ما هذا الدولة هذا ما قنصري ما في النكيري ما قنصري دولة مرك هذا ركتين ما أنت سيكوس الدويني هذا ركتين نمبر 2 إيه كاي قارمو ها ها سهوا وأنا هوا هجيس كلا سهوا حلو ده أنت سومالي ما قوسني سبحان سومالي ما قوسني وهجيس أو لص حيدي موسبيح وحيكده أنت حاسس شغوك ما قوسني مارك ما دام بهالبلاد جوينت وأديكم مدحون سومالي هذا الساس وجوجس بي ما الحوين حاسس شغو حالا قارب كو إنا سفير كيردو لو عتري إنا إيش معكم هذا بان لصار طمان ديارنا دولمات كهذا الدراي توبي أديكسن صدق وعتري وين عيد ما ضل كجوا كبحان متى كانوا إيش تبغاه حاجة عن القبطين إنا واحد بمعنى إنا حبيرات أم قاد أم عنتو أم قدار واحد كلام إن ضل كل جوجي oo ciidamada ay nageyno xuduuda aynu Itoobiyaanka la wadaagno guuraan kuntum kun ila lahan kun waan halka la isugu geeyo xuduuda aanu dhanno wayna ciidamada la geeyo dalka laga soo dhaliyo Soomaaliland si joogto ama Yurub ha joogto ama Amerika ha joogto ama Afrika ha joogto waan dalka lagu noqdo Itoobiya waa il cunqabatamay ugu dambeyntii dadkan lagu adeegto Muuse ka ku yahay Muuse bixi ka ku yahay ururka iyo qaybtan kale ururkan la yiraado dadka Soomaal urmeynta la urmeynayo maxaa talo soo jeeda in Muuse aanu la tacaalamin in Muuse cunqabatay lagu soo rogo in diyaaradaha laftooda hadii laga joojin kara xataa laga joojiyo talaabooyin ee dawladda qaadan la rabo in la madaxweynu la saacato in oo aan martay ciidanka la saacana jooga dawladdu ay si fiican u hubayso waxyaabahaas oo dhan wax loo baahan soo ma ahmed oo mid kale aan laamin dad badan oo qoyi jooga oo aan maanta arkayay
waxay diyaar u yihiin inay la falgalaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dalka Soomaaliya. Sida oo kale Sanaad oo kale. Yes, shacabka wallahi been kuma sheegin. Iyo tugdheer xataa laftiisa, tugdheer xataa qeyb badan tugdheer ka beher, tugdheer abigu diyaar leeyihin. marka arrintan fursad baa inuu madaxweynu ka faa'iideysto oo dadkan kiciyo oo hor loo waco dowladduna ay qaybta lacag ka qaadato oo maxaa loo reeyay marba dalka dii weerar lagu soo qaadaba oo weerar ku deeyay cadawga gacanta u geli muuse waxaad ku kala xisaabtamaysaa Itoobiyaanka iyo muuse muuse kashe muuse shee Itoobiyaanka ku dhow haddii dhalay la yiraahdo xataa marka muuse waa cadawga ninkaad u dhiibata qalinkaada ee qal oregata yaa waa kuxun maray muuse waa shaqsi muuse waa shaqsi wuxuu dadka Soomaaliyeed xataa dadkii waqooyiga ahaabaa ka carooday ka carodeen inuu nin aan waxba samayn karin ninka abiile waxba kama qaban karo Soomaaliya malas oo isaga ka xoog badnaa oo ka aqoon badnaa oo ka karti badnaa ayaa Soomaalidu xaqdii dibadda dhigeen wallaahi abi ma garanayo Soomaaliyan ma yaqaan waa dhowr iyo afartan jir aan waxba garanaynin ilaahan kuu dhaarsi afartan jir aan waxba garanayn in sideetan jir dadkiis u shaqay garaadaha kusoo qaatay inuu isu dhiibo qoortiis inta jaray qoortiis inta gooyo madax u saaro miis u saaro xuur qoortiis waa taraa qabso axmed abiyad waxa ugu jawaabay karto kariyo karto yaro ka sameeyay waxa ugu jawaabay abaal kale kuma guduka ilaa ku dilan mooyaan ilaa wax kale uu ugu adan gudilaha malaha fiiri doqon hadda doqonku wad fiiri doqonku hadduu doqonku hubka ku dilila duu kuu keeno waa lagu dilaa mogta doqonku hubka ku dilila duu kuu keeno waa lagu dilaa mi maqlaysaa waa sidaas abaal kale aad u geli kartaa malaha sababtoo ah doqonba ma fahmto hiil macnaha abaalkaad u gashaa doqon abaal looma galo marka ninkii maanta soomaaha muuse doqonkii abaalka u galay Itoobiya soomaa soo asiga laftiis ninku ay dibi doonaan soo asiga ma absolute arrinkan ku sheega hadda waxaan la hadlayay dad ay asigu muuse u dhudhow oo aniga laftee meel aan maarat ii sheeg aan si wanaagsan isugu wanaagsana waxaa yar wanido saan xaalku muxuu yahay maxaad u hadlaadiin maxay tahay arrintan gambashada oo xisbiyadii soomaalilan waa hadlayeen markaas u cuuri miyaada warkeenu sidoonka Itoobiya noola keenay qoorta naga goyna midalba in kasta oo ah maxaa la yiraahdaa urada mucaaradka oo Faisal Carwaaye koo ka yahay oo ka mid yahay ninka kale magaciisa muxuu ahaa ii sheeg kii kale oday kale waa la wacay sadoonka Itoobiya waa hadaan anaga arrintan ka hadasho annagaas ku ay dirtay marka okay marka waxaad sugaysaan marka Itoobiya inay wadan ka qabsato waabana qabsan haddii soo galdo sadoonkoodu ciday rabaana waa doonan sidii mala zanaaw loogu shaqay jira loogu shaqeyna ninka soo juuq yiraahdo inta Hargeysa joogo juuq yiraahdo halkaas waa dhulka ciidda laga sabarna oo waxaan waayay doorasho sugaysa waxaan sugaa waxaas ma jiraan waxaan sugeyna malow ninkan xoogada ku qabsaday Soomaa cidna la hadli kartaa mal anaa ku sheegay arrintaasna waxaan ka gadnay mala zanaaw ka gadnay in muus si joog badda waxaan u siinaa taas horta waxba kama socon doonaan mal salaam horta waa baktiyay naarta allaha geeyay jahanamuna dabaalanaya qotigana sidoo kale naarti waxba wax yar baa halay laakiin waxaan kuu sheegaya shacabka soomaalida waa dad nool meel kastaba aan joogeen Itoobiyaana weligood waxba nagama qaadin waxaanse kuu sheegaa walaal xasan sheekh shaqada mlitaala intii aan caawa u sheegay inuu safaaradda Itoobiya ay kulan Soomaali inuu eriyo dayuuradooda inay in wadanka laga saaro in ciidamada Soomaaliya la geeyo dhaqdhaqaaq militari waa inaan bilowno ciidamadooda ficil sabab hadda ka qayb galay barnaamijka Cabdiqaadir Maxamed Liile wuxuu ku leeyahay meesha munaafiqnimo lama rabo iyo hadal furriyaha saaran leh waxaa la doonayaa in ficilka la awoodo la awoodi karo lagu talaabsado horta ninkaasi Liile Cabdiqaadir Maxamed waa ka mahadcelinaa horna wuxuu yiri muuse waa in laga xiraa Itoobiya Itoobiya diyaaradooda oo joojiya duulimaadii Itoobiya maadaama hawada dowladda ay maamusho Cabdiqaadir ninkii Liile Cabdiqaadir Maxamed meel kasoo qoray ma aqaan waa mahadsan yahay ninkaas Cabdiqaadir Liile runtii aragti fiican oo cajiib oo ku soo koray barnaamijka waa ku mahadsan yahay haye intaas maxaa ku dirlid marka Axmed hadii dadka fiiri waa ilaan waxaan ku leeyahay ciidamadeen oo la arko in maaragta ciidamadeen laga saaro haddii ciidamadu la bixi waayo ciidamada Soomaaliya wallahi dagaalkan waa inuu bilaabo xasan sheekh waxa uu yahay xitaa hadduu doonayo shil samato inuu si jiro waa inuu arrintaa ka qaybqaato ka qaybqaato xasan sheekh waa inuu dhawaan jecel
doonayo shacabka Soomaaliyeed nin adag bay u baahayeen uma baahnayn jirjir waa maasantahay sayga allah ku cusay saaxib aad iyo aadan kaaga mahadcelin waqtigeeda qaaleena la qaatay iyo fikirkaada halaashadood nala wadaagtay waa kaa micnaheena fariintaadu inay dowladdu gaarto xukuumadda hadda jirta ay gaarto ee rajeyn ama xukuumaddu waxay ka mid noqon doontaa qolooyinka maarata furriyaha hadalka furriyaha ka saaran yahayo af aana maarata qalbi aana qalbigoona wax kale ugu qoran yahay marka arki doona taariikhda xusi doonta waxay tahaba arrintaan lagu kala ogaan doonaa laakiin shaki weyn ayaa marka hore gadaaminaya dad badan oo shakisanaa oo shaki weyn ka qabay ama cabsi weyn ka qabay in xasan sheekh lafteedu iyo qolooyinka wax ka ogyihiin waa maasantaa saaxib aadan kaa macilina waan axmed diidacdaa oo dhinahaya meel walba dunida ka joogtaan ilaahay waxaan ka baryaa soomaaliya inuu iskuluwo dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddexad waxaan ka codsanaynaa oon farayna mudaan mudane wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga wasiirka taliyaha ciidanka boliiska taliyaha gobolka banaadir gobolka banaadir taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir taliyaasha dhammaan saraakiisha oo aan ka mid ahaa jira boliiska soomaaliyeed waxaan faraynaa oo ka codsanaya si soomaalinimada wadaninimada qiiro leh in aan falkan dalka lagu difaacayo cid walba oo soomaaliyeed ee diidan ee kasoo horjeeda ee dadka soomaaliyeed ku wacyigelinaysa in ay oromo walaalaheen tahay oo ay etoobiya ay waddankan xuquuq ku leedahay oo etoobiya axmed abiyad oo waddankan wax ku leeyahay kooxda aaminsan fikirkaas qaldan faafinaya waa in dowladdu warcad kasoo saartaa dowladduna amar kasoo rogtaa isla markaasina wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa si soomaalinimadu u hadlay inuu ka dhabeeyo taliyaha gobolka banaadir ciidanka boliiska soomaaliyeed iyo ciidanka boliiska soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugudda soomaaliyeed waxaan ka rajo qabaa fursadan dadka soomaaliyeed hortaale ee khatarta fursadan dadka soomaaliyeed siiyeen dadka mashruuca ormaynta kala qaybinta bulshada soomaaliyeed kuwa inaad ka qabataan si degdega waxaan ka codsanaa mar labaad mar saddexaad ka codsanaa in dadkaas uu hormood ka yahay ninka sheegta ugaaska sure ninka sheegta hooley la yidhaahdo oo ummadda soomaaliyeed qaybna ka dhigay orma ka dhigay qaybna ka dhigay ka dhigay maaragtaa ii sheeg maxaan ku yidhaha soomaalinimada ka saaray ee doonaya inay kanaalka ay soo marnayd ormada soo mar lahaa dhulkaana ka dhigay dhul orma leedahay waxaan rabaa inaan dowladnimaad ugu jawaabtaan amarkiisa waarantiga wuxuu lahayna dadka soomaaliyed maxkamad aad soo saartaan kuna qanacsaan haddii adigu ayn ka tahay soomaalinimo wadaniyad dal iyo dad aad u shaqaynaysaan ilaahayna maalin aan maanta inaan kala xisaabtami doonaa war ogaada halyeeyo waddanka u hoys ayaad noqonaysaan tallaabta aad qaadeen maantana dadka soomaaliyeed way soo dhoweyeen waxaan rabnaa marka inaad idinku ka howlgashaan war haddii dowladdu wax ka qabayso oo dalku dowlad ka jirto dowladdu haddii wax ka qabayso dowladdu waxaa wax ka ah cid wax ka qabata nin walbu jid ku arkaa meesha ku arkaan waa inuu tallaabo ka qaadaa haddii dowladdu wax ka qabayso war haddii dowladdu wax ka qabayso kuwa shalay sheeganaya shabaabnimo sheeganaya oo soomaaliyan danaynayna beenta ku sheeganaya dadka soomaali leynaya ayaga laftooda hadday soomaalinimo qaba waxbay ka qabanayan maxaa waaya kan cid daynaysa cadow soomaali cid u daynaa lama arka sababtoo ninka maanta etoobiyan dhulkeena siinaya u sabcinaya axmed abiir ayaa awoyaasha saylac leeyihin ninka ku khudbeenaya ee baraa wuxuu ku leeyahay kismaaci wuxuu ku leeyay dhahay ma ka yeelaay soomaali ila ma wadaago waxna uma darsan muuseraas ay kaga daran muusebaas ay kaga daran sababto mashruuci hirgelintiis muuse mar uba seexaaba keliya laakiin ninka dadka fikradahooda iyo ummaddii kala diraya saddex dhaawac buu leeday fiir saddex dhaawac ayuu noo geysanaya nimankaa mashruuca soo qaatay ira somaalika iyo la sheegaa maarata magacan kaloo ah ii sheeg maxaan ku oromaynta oo soomaalida kala qaybinaya horta koo marka hore dadka soomaaliyeed jiilka cusub oo dhibaatada iyo dagaalada kasoo koray oo aan taariikh soomaaliyeed hayn ayay qaldayeen waa midda koowaad laba ummaddii ayay isku horkeenayan saddex dalkii ayay waxay gelinayaan shisheeyaha nugul ay u nugleynayan ilaahay ku dhaarshay shisheeyihii u nugleynayan oo shisheeyihii dalka inuu qabsado ayay usii falayaan beerta usii falayaan ilma adeerayaaloo saddex yaas dembi oo ka weyn oo qiyaamo qaran midaa farad iskaga darba waa qiyaamo qaran intaas waa qiyaamo qaran intaas dowladdii garowaysa dowladma ila wadaagtaa war mar ninka intaas garan waaya ee sharciga maanta uu isaga loo dhaariyay ku shaqayn waaya war soomaalina ila ma aha qiyaamo qaran wada allana waa ka furtay dowladnimada waa ka furtay dalkan khatar buu ku yahay waxaan rajeynaya inaa insha allah barnaamijkan halkaas uu ku dhamaan doono insha allah waa inoo dambe habeen dambe habeen ku xiga haddii all raala ka dao iyo barnaamijkan barnaamijyado waanu axmed diidacadda oda dhahaya ilahay waxaan ka baryayna soomaali maxaad meel walba aad joogtaan labada barwaaqo u baryaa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 
وفاد له
كلا صعوضو منكي سحن أفكرو عضي تلدي كوسكتو بداد مودي سماهي ورهوي صومالي صومالي بالي عضي تلدي كوسكتو بداد مودي سماهي وربوي